dar maaad bahuta ma fahaantahay wax qof bini aadan aada ku tahay wa waasu-aalwediin mara hadii ay jawaabtu haa tahay waxyaabaa hadda tiradan ka dhawaajay hadii aad u haysato inaad qof binaadan ku tahy hadaba hadii lagaa qaado sided an ku baajin kartaa amaad ku difaaci kartaa basharnimadaadi dabcan adiga hadaad uhaysato <simitation> tirada <simitation> hadda kasoo dhawaajay inaad qofku tahay haddii ay dhacdo in lagaa qaado ma baajin kartaa qofnimadaadi waa suaal adawaxaan isweydiinanaiia waxaa aan kasoo dhawaajay tirada ah maalintii aada dhalatay ayay ku kowsadeen oo aduunkaadgu imatay magacaaga aduunkaadgu imatay qabiilkaagiiyo waxbarashada kariyeerkiyo dhaqankan iyo diintan iyo nidaamkan tirada ay hadda kasooaaan ka dhawaada oo dhan waxaad ugu imata adduunka abayatwaxaadsidatay oo tirada nouca yaan soo tiriy maysa jiri balaan waxbaa jira aad sidatay oo ilaahay kuugu talagalay bashar marka aad tahay waxaad sidatay maanbaadsidatay alibaad sidatay maskaxbaad sidatay capacity aan caadi ahayn lahoo ilaahay uu ugu talagalay basharka caadiga a roo abuuri kara ama abuuray tiradii haddaan kuusoo tilinayay ee dhaqanka ahayd e yanii qaabka diinta loogu dhaqmo qaabka wax loo barto magac in lagu yeelo inaad mansab aada ku yeelato rool aad ku yeelato bulshada ad ka tirsantaha ma adduunka gudahan waxaasoo dhan waxaa keenay maankan ilaahay ku siiyey ee basharka a ee sida aqliga sida garashada sida xamaasada sida iyo qaarwaxyaaba fara badan oo kale sida oon la tirin karin kaas ayaa keenay inaad basharku noqoto oo wixii aada la soo dhalataya taasi waa mid hadaba si aan taa u xoojino ama aan ufahano macnaha iyo awooda ilaahayna siiyey ee basharnimo unagu siiyey waxaan isweydiinanaa hadaba dhacdo kastoo adduunkan ka dhacda sababay ku dhacda dhacdo kastooo adduunka ka dhacda ama natureh ahaato mmiama mid biniaadamku uu sababay oo aadami ha haato dhacdo kastoo dhacda aduunkankan waxay kudhacdaa sababaakabdabcan ilaahay aduunkakan sabab buu abuuray adigana sababbuu ku abuuray dhacdo kastoo adigu aada samayneysaa ama qof kastooqof kaloo biniaadami uu sameeyena sababaa ka dabes marka sababtaa iyo yiyo qodobkii horeen kasoo hadlay ee ahaa waxa aada basharka ku tahay waxaasoo dhan waa ay ka dab qaataan oo raadieya waweqaabka an fikrano marka qaabka aan fikrayno iyo fikradu si y ukala duwan yihiin inta aageli awaraababaansida u eegyiiin inaanislaa mrsida aanahayadiaanguurn oon jabuti degno waaarabaa in aantusaal fiican ka bixiyo dhacdooyinka biniaadanku samayna ina dhacd kastoo dhacd ay sababa kadanbayso ujeeda ay ka danbayso marka sida aan nahay ayaan rabaa inaan anag wada socon jbti slg wadanka jbuti kusaqankiba xoriyada yan magaa la qaatay w maga jbuti an naqaano maalintbksaantk horeysay magakal aylh frastrayh anntkadabes ayamaajniaama hadaba isagaa bulshada intaa shan iyo afartanka san jirta dhacdada qaabka maanta ay u nooshahay hadday dhaqaale ahaan tahay hadday bulsha ahaan tahay hadday siyaasad ahaan tahay hadday wacyiga bulshada tahay isku-xidhnaanta bulshadaiyo solidaritga haday tahay nidaamkaa sidaa uu dhan yahay waxaa la moodaa inuu hal qoys gacantiisa ku ururay ujeeda jirtaada sabaensababaa kadabaysa in wadankii oo dhan haduu dhaqaal yahay odu wabarasay nuuc wax walba oo biniaadanku u baahanyahay waxaa sababay in hal qoys gacantiisa ay ku ururta ujeeda ka dabeys ujeedadaasaa keentay dadka noloshedu inay saawa eekaadaan oo qof walba ka cabsado waxa beri ula kulmi doon nolol ahaan nabadgelyo ahaan dhan walba oo bulshada laga fiiriyo waxa sababay ujeedada ka danbeysa ayaa hadii hadana aan guurno oontegno city gobolka citytgn degaanatoobia dagaalkaa shanta sane socda ujeeda ayaa ka dambaysa loogu talagalay dadka degankkan i logu barakiciyo maadaama isku dhaca bulshada ee etoobia ku beesgaraysanyaha qmikubesgarsaa qomiyad walba ay rabto inay samaysato rool cusu o siyayojegrai kaaya ka dabemra dhacdooyin kasta oo biniaadanku uu sababo waxaa ka dabes ujeed iyag ayleeyihiin siyaasad ahaan iyojeograical ahaniyoeconomiaakubear mustabalafog iyo kan waqtigala joogaba ayaa keenay in sa wu dhaaa labada dhacdo waxa wey wixii basharka aan ku ahayniyo dhacdooyinkan biniaadanku uu sababay waxa ka danbeeya ee jaanguoya macnaha u sameeya waxa wey waa qaabka biniaadamku u fikray fikirkaasa haddaba waxaan kusoo koobay afar qodob baan kusoo koobay aniga oo isku dayay waqtiga inaan an yareeyo ayanisudayyinaanno marka u horeysa biniaadanka oo dhan waxaan isla hoganaha uu ir qof kasto biniaadan uir base laakin si kala duwan baa loo fikraay nin wal qof walba yan wawaxaa jira yani intellectual capacityga qofka biniaadanka uu siiyay qof walba uo ilaahay abuuray wuxuu siiyay capacity intellectual waxay leedahay hera bayka leeyihin aaa lakala badsada qof walba siguu ilaha abuur saadarteed buu qof walba ufikraqaabbfira bhase yeeshee waxaan ufikirnaa siyaab kala duwan baaiwaoo ar aaro aar qodobma markau horeysa dadka badankiisu waxay ufikiraan waxaa layidha automatical thinking automatical thinking waxa weye

taasi waa qodobki ooaad waaa la yidha authomatical thinking laba appreciative thinking oo ah ku beesgaraysan interest kubeesgaraysan si interes yani si baahi ah baahi gaar ahoo uu qofkani u qabo dantii yani intereskiisa ah ayuu u fikiraa oo ah qof baad jeclaanaysaa gaadhi baad jeclaanaysaa shaqaad jeclaanaysaa maye nolol baad jeclaaneysaa mae nidaam meelka jiraad jeclaansa wabaad iska jeclaansa waxa aada jeceshahayna ama aad ka heshayna waaa ka dabestrbdanbadankadabeysa ayaalaidhaaha appreciative thinking oo ah mathala adann tilmaano siyaasiyinta sib soomaliye ama kuwa rjbuuty badanaa waaqica kama dabqaataan dantooda ayay ka dabqaataan

waaya sadex logical thinking ayaa layaa dadku darajada sadexaad dabca logic waa wax fiican o waa aragtiyada ama fikrada ugu fiican ee qofka bini aadankauufikiro oo layidaah logicalthinkinglogicaltikigdogcikiwyiirglogicwaa kayimi dabcana uu kamid yahay afarta qodobee philosohiga udubdhaxaadka u ah afarta qodob ee philosohiga udub dhaxaadka u ah oo ah metaphysic e pistomology e ethic iyo e logic logic marka afartaa udub dhaxaad ee philosohigu philosofiyadu ay ku beesgaraysan tahay ayuu kamid yahaa sidaas ayuu hadaba bili-aadanka muhiim ugu yahoo afartaa qodob ee philosohigu waxaa weeye waa mid nature iyo mid barashada cilmiga natureka iyo cilmiga maadigaah o waxbarasho ah iyo etic oo disciplina iyo logic oo aqliga la xidhii afartaa qodobu ka kooban yahay ayay filasofiyadu kakoobanta afartaab hadayuu kamiawaxaa hadaba nooxiga noogu dambeeya afr qodobka afraad o ah critical thinking critical thinking waxa weey wwaa qaabka fikirka ugu qurux badan ee qofka bini aadanka u fikiro heerka ugu sareeya e qof biniaadan ugu fikiro waaa laya critcalikimarka ergcrt markaadaq wa qaadanya dhaleecan gtmaahwawa crticalthinking waa karis klk qofwa uu ka fikirayo inta uuna go-aan qaadan inuu kariyo horta daawaha saaro oo uu isticmaalo kolkaa crtcatikigstimaalwudubdaloddogalao qeybuuka qaadanaya wu yahay toolb a marka critical thinking waa wey waxaa la yidhaahaa critical thinking is the ability to analyse objectively a given fact or issue to form asound judgment fiirka muhimka fikirka muhiimka ah waa awoodda lagu falanqeeyo si dhaba xaqiiqo ama arrin

rtalikdarajaugars qofka biniaadankaufikiro waa labadaa qaybood logical thinking iyo critical thinking ayaa ah darajada ugu sareysae qofka biniaadanki ugu fikir adabaayalab tusaalemid walbatusaale anrab iisalogical tinking hadii aaan tusaaleeyo kasoo qaad muadiadhegeysanay kasoo qaad nidaamka ismaaiil cumar ama rbbda dadka ku jiri ee sistemkaa ka mid i maadaama systemkaa si uu ku beesgaraysan yahay corrupt oo qof kasta oo nidaam kaa gali uu rabo si deg dega inuu u lacagaysto oo taajir u noqdo oo gurye u dhisto oo mashaariicuu samaysto waa inuu sisteemkaa kamid noqdo stemka markuu sidaya aoo qaad baaaauwaduu markuu ssteemku sidaayaawjaamac oo systeemkaa ka midi haddii aan yidhaaho waa tuug oo waa nin antihanti ummadeed boobay waxaan isticmaaleynaa logic kolkaas sida aanu hadallo waxaan isticmaalaynaa logic sababtoo a logic waxa aan ka dhaqaaqna waxa weeye macquul ahaanta aw jaamac uu ka mid yahay systeemka uu ka mid yahay systeemkaasina uu ku beesgaraysan yahayba carrubt And logic baan kadhaaaan marka hadi jam ku tilmaamnay inuu yahay nioola umadeed qaatay ama mashaariicda uu samaystay xoola umadeed uu ku samaystay halka markaa joognlogic bat hadii aan iman marka laakiin critican thinking haddaan wax ku fiirin waku tusaalan bismila hadii aan wax ku tusaalayn kasoo qaad gabadh iyo wiil isqaba oo gabadhu xaamila ay tahay ayaa gabadhii oo muddo dhowr bilooda xaamila ah ayaa waxa dhakhtaradu ay arkeen in aanan ilmahan inuu dhasho macquul aysan ahayn kolka ay fiiriyeen caafimaad ahaan qaabku ilmahan u calool galay sida uu halkuu ku calool galay iyo sida uu u calool galay iyo sida uu yahay xaaladiisu kolkay dhan walba caafimaad ahaan ay baadhitaan dhan walba ay ka sameeyiin waxay ogaadeen ilmahani haddii anan lasoo ridin in ay gabadhan iyo ilmahaasiba isla dhimanayaan labadood bay isla dhimanayaan marka maadaama ay xaaladdu ay nuucaa tahay nkninki wiilkiya gabadhii isqabe ee ilmahan muddo badan ay sugayeenna ay tahy xaaladdu waa ku adagta diin ahaanna dad diinta ku adag weeye oo caqiidada diimeed ayadgtoin lasoo rido ay aada io aada dhibaatugutau waaqica lagu jirena waxa uu sheegaya xaalada aaladan kaduan oo ah in haddaanan ilmahan laga soo ridin gabadhan iyo ilmahanba ay soo wada dhimanaaan maadaama xaaladu sidaa ay tahay waxaa loo baahan yahay wiilka iyo gabadhaa isabi inay fikrahalkaa marka la joogo waaa layidhaahaa mral delm laba daran mid dooro laba arrimood oo gudboon ooo isla eg haddii ayla gu-aansado in la diido ooo ay dhacdo oo la yidhaaho lasoo ridi maa ilmahan waxaa dhaca saay dhaktaradu sheegeen wiilka ilmaha iyo gabadhaasiba waa dhimanayaa balse laakiin haddii lasoo rido atliast gabadhaaba badbaadiysa gabadhaasa badbaadiysa waa sa dhaktarradu ay go-aamiyeen marka taladu waxay joogtaa reerkan dhibaatada ay ku dhacday marka mooral dileemaha marka la joogo waxaa loo baahan yahay in yanihi su-aale la isweydiiyo la gorfeeyo yani la dhaleeceeyo laryaniyani lacrit ct criticise gareeyo la evalueeyo la qiimeeyo evaluation lagu sameeyao la qiimeeyo mraa xaaladdu marka halkaa joogto waxaa laga baxaya logical thinking baa laga baxaya waxaa la imanayaa xaqiiqaa la imanaya oo ah yani in la kariyo wii karis marka ay joogtana logic way dhaafta in su-aalo la isweydiiyo la kiritaasgareeyo la qiimeeyo dabadeed la go-aansado wixii la yeeli lahaa marka qaabka marka la joogo waxay noqonaysaa in arintii la kariyay dhan walba marka laga fiiriyey waxaa la qaatay arin aqliga lagu bisleeyey qofkii oo neutralah oo aan arkaynin adaxamaasad ahaan caadifadna iska saaray inuu wax nacab yahay inuu wax jecel yahay halkaa iska dhigay waaqic horyaal kariyey halkaaslaydhah markacrticaltinking labadaa tusaale haddaba waxay ku kala duwan yihiin midna ahaansha ahaanta waaqica markaa jooga ma ma macquul baa logic waa ma macquul baa arrinta tani tan kalee cccrticalthinkingk su-aalaha la isweydiiyey ee la kariyay dhan walba marka la iska taagay wax kaliyahaatee kuu soo baxa inay tahay waaqic in aad raacdo oo ku go-aan aad ta hadaacrtcatikigama hadaba maxaan u baahan nahay o markhalkaa la joogo critical tinkk marka la joogo maxaan u baahannahay waxaan u baahannahay lab laba arrin baan u baahannahay oo ah inaan haddii matalan war laguu sheego oo ama buug aad wax ka akrido ama aada goobjoog waxu ahaa aadu taho dhacda adig hortaada ka dhacays aada arkayso inta aanad go-aan qaadan waa inaa horta su-aaliis weydiisaan su-aashaasoo ah haddii wax lagu sheego waxa laguu sheegay yan halka uu ka yimiday resourcega uu ka yimidday waa ko inaad yanh su-aal iska weydiiso ood karin karto arinta tani waalab marka aad kariso inay arinta tani kuusoo baxayso waxa kuusoo baxay arin cad ma tahay arinta tan laguu sheega wax cad ma yahy wax saxa ma yahy wax sugan ma yahay joogta ma yahy wax quseey waaa laga hadlaya ma yahay macquul ma yahay cadaalad ma yahay ama clear ma yahay accurate ma yahay precice ma yahay constant ma yahay relevant ma yahay reasonable ma yahay fair ma yahay intaas marka aad joogto waa weye aka dareenada caynka markaad ka hadlayso waxaad tahay qof xorahoo isaga xoriska ah oo yanii caadifad ka madax banaan aragti qof kale oo biliaadina uu ka qaadanaya ka madax banaan waxaa hor yaala keliya ku dab qaadanaya oo le arrinta tani say ku suura gashaa intaa oo dareen dhan markaad ka aragto clair wax cad ma yahay accurate ma yahay prcice ma yahay consistent ma yahay relevant ma yahay reasonable ma yahay fair ma yahcadaalad ma yaa dhacda cadaala matah marka dareenada ceynka marka ad qaadato waxaa kuusoo baxaya su-aalo isweydiina inaad su-aalahaas kolka aad ka jawaabto wa ubahant inaad ka jawaabto waxaad u baahan tahay dabeecado gaara inaad leedahay oo la xidhiidha qofku markuu ufikiraayo dareedhaqanada caynkaas markuu ka fikirayo inaada lahaato qof open minded inaad tao maankiisu buuxo oo furan inaad tahay qof maan furan inaad tahay aqligiisu buuxa inaad tahay dhamaystiran inaad tahay dabcan bini-aadan baatuma dhamaystirn buuxa inaad tahay honest inaad tahay ad isxor iska tahay inaad tahay cuurage leedahay dhiiranaan aada leedahoo aada ku dhiiran karto wax dadka badankiisu ay ka cabsanayaa aadku dhiiran karto inaad ku dhiiran karto dhibka inaad ka horteegi karto challengigana diyaaradu noqon karto inaad noqoto qof aweer ahoo baraarugsan inaad noqon karto oo ka madax banaan maxaa yahayd bis wax la dhaho yaniex ka madax banaan inaad tahay inaad noqon karto ahaan karto qof waxa constructife-ka ah ee dadka kale aay sheegayaan qaadan kara inaad noqoto oo amacritica critiga constructive-ka ah ee wax dhisaya ee dadka kale ay sheegayaan qof qaadan kara inaa tahay qof difaaci kara aragtidiisa inaad tahay ku difaaci kara laakiin sidaasan anigu fikirkaygu waa sidaas oo keliya anan ku difaaci karin ee ku difaaci kara fact wamiska soodhiga qodob tirinay oo kow iyo laba iyo sadex iyo afar qodoba fara badan oo sidaas marka ad tiriso qof difaaci kara aragtidiisa inaa tahay ayaa muhiim marka halkaa marka an joogno waxaad ubaahan tahay bismillah halkaa marka an joogno waxaad u baahan tahay inaad lahaato haddana afartan qodola soo socoto inaad yani outonom inaad ahaato qof madax banaa inaad tahay waan soo sheegay daba haddana waan ku celinaya inaad qof outonoma tahay cid kale ka madax banaan aragti dadkale ka madax banaan cabsi ka madax banaan maya isagu iska madax banaanoo caadifad ka madax banaan inad in qofnidaam inaad jeceshahay ama dad inaad jeceshahay waananad ku raacin maya inaad necebtahayn anad ku goynin kaliya aad ku goyso adigiyo garaadkaaga iyo aligaagi waaad arkaysa ad bislaysa dhan walba aad ka baaraba cuuriosity inaad lahaato dabcan curiosity marka aad leedahay

ta markaad ka jawaabt it al kbmra thmor su-aal kugu badanyihiin themor su-aalada saxda a aada ka jawaabayso halkaas waxaaad ka helaysa marka solutionka sada ee roblem adkuamy umlty waxaa la yidhaahaa kolka aad hadday wax kaa qaldamaan xaaladu sida isku badelaysa humilatnbaa dadkaku dhackmara waaa wey waa inaad noqotaa qof qaladka uu galo qiri kara inay wax ka qaldanyihiin qiri kara ka baran kara qaladkiisawax ka baran kara si ay u noqoto mustaqbala wiiishal aad ku aldatay ina mskaadkaweynaatocashr a kunotoar inaad laaacforcforgodwaxaanrabaa inaan idinku tusaareeyo kasoo qaad gabadhaada ama gabadh walaashaayo xaamilah ayaad markaad sheegeysanayseenba waxay soo baxday inay tihi ma siin karo ilmahaasi markuu dhasho naas ma siin karo marka laba arimood kolka arrintaasi dhacday gabadhan ama ad isku fiicantihiin ama aada qaraaba tihiin waxaa kuusoo baxaya ilma aan naas la siinayn noloshiisu ina sidii la raba ayna noqonayn dabaninkastuuna dhimanayn base laakiin hooyo haysata ilmo haddana naaskii aan siinayn naaskaas iyo muhiimadda uu leeyahay maadaama la isla wada ogyahy sawir baa kuu soo baxaya gabadhaas inayn hooyo wanaagsanahay aa marka hadduu qofku dadka qaarkiis sidaa u fikiraya qofka sidaa ufikirana waaa laydhaha abad reasoning baalayidhahaa marka qofkaasi wwuxuu go-aamiyey waxuuna ka baanaan degin bu go-aamiy go-aanka uu ku degdegay baa la dhihi karaa marka aragtidaas waxaa la yidhahaabadreasoning laakiin haddii aadgu reasoning aada wax ku eegtoo ah inaad ugu macnayso oo tidaaho gabadhyahay laba arimoodba naaska waa ku fiican yahay inaad ilmaha naaska siiso laba arimoodba ugu yaraan waa ku fiican yahay xidiirka ilmaha iyo hooyada ka dhexeeya waa basic waa ahalbowri uyahay xidiirka hooyada iyo ilmaha ka dhexeeya naasku waa ka isku xidhaya rmaimun systemka ilmuhu uu leeyahay ayuu dhisayaa uu dhisayaa si caano kaleoo adduunka jira ayna u dhisi karin labada arimood ba ugu yaraan hadii aad ka fiiriso muhiim bay tahay ilmahaga imara aragtida marka waxaa lagu qiimeeya good reasonig baalagu qimemarka respectfor goodreasoning marka waa inaad qirtaa ddum dad kale guod reasoning waa inaad ehel lanoota dadka aragtida gud reasoning wa ku eegay waa inaa ehellnodaadha maxaan mawduuca aan usoo qaatay c mawduuca aqliga la xidhiidha ychological ama social psychological la xidhiidha maaan usoo qaatay waaan usoo qata sababta aan usoo qaatay waa wey In bashar marka aan nahay bini aadan markaan nahay umad soomaaliyeed jabuuti markaa nahay wax kasta oo rabno inuu wanaagsanaado waxau ka yimaadaa qaabkaadfikrska yimaad fikirkaagu waa kan go-aaminaya go-aan qaadashadaada go-aan qaadashadaaduna waa tan keenaysa xaaladdu sida u eaanso xaalada aad rabto sida u ekaanayso go-aanka ayaa keenay hadba sidaad u go-aan qaadato ayay noloshaad u ekaat marka waxaan ogahayin dhibaatooyin farabadan ay umadeyna haystaan oo siba xaga wacyiga ka haystaan umadina waxaay ka dhimataa waxaa layidhaa masmasku waxuu ka dhintaa madax umadabnaadqofka biniaadamkna waxa uu ka noolaadaa ama uu ka dhintaa waa madax inaad nsocoto ood shaqa tagto ood jirto ood mishaar kuu soo dhaco wuxuun si uun aadu noosha wax muhiim oo ynaan ka hadlayo aniga ma muuqato base laakin waawey

qofku inuu lahaado b h d iyo digriye kala jada uu lahaado laakiin awarnes-kan iyo qaabkan uuufikiray iyo dhiiranaantan uusan lahayn wax macno oo nolosha kusoo kordhinayo haba yaraatee ma jirto saa darteed baa keentay in aan isku dayo waqtiyadan dambe dabcan cajiladii cajiladan ku horeysay waxaan tilmaamay bay ahayd wax kastoon ognahay boqolkiiba shan iyo sagaashan wax naloo sheega wey waxaa laguu sheegay waa anagu haysa marawaasa ureata urcent waxa ay influe garaynysa boqolkba ayosaadad ksheegee awooaaymaana binaa ilaku siiy qaab tayeyso ayumaammarka inaan tayayno ayay ujeedannaxracaw adau ya tayaynta maankeenu waa uu keenanatiijada aan rabno dalkeena iyo dadkeena noloshoodu iyo mustaqbalkisiduu ekaa laha waxay ku xidhan tahay sida asida amaskaxdeena u maalno sisida aan u dhisno sida baraarugeena aan u kobcino dadka ufikiraya labadii qodob e hada horee soo tiriye e ah automatical thinking iyo appreciative thinking ee hoose inaan kasoo qaadno logical thinking iyo critical thinking aan gaarsiino ay noqdaan dadka mufakir ay noqdaan waa la noqon karaa qof kastooo biniaadanihii ilaahay wuxuu ku gaarhsiiyey maadaama uu kaa dhigay bashar awood buuku siiyey madaxaaga aad ku korin karto dhamoor madaxaaga aad koriso aad wax akrido damoor aad waxfahanto damoor madaxaagu uu furmayo dhamoor aad diidi karto wax kasta oo